የጋራ ግንባር በሚመለከት አንዳንድ ሀሳቦች ለመግለጽ ነው። ከዘጠኝ ማለት ህወሓትንም ጨምሮ ዘጠኝ ድርጅቶች በጋራ አንድ ግንባር መስርተናል። መድሐወይነህ አይስማሙል ከትግሬ ኤደል ከኢትዮጵያ ደብረትሽዮን ገብረ ማይካል ኦአይስ ሀያን ሕኩመት ደአብይ አሕመድ አያ ጀድየ ሀደል ሓለይ ሲ ወይን ሎ ስጎየይ ኩነ ወቻነ ሓላላሀ ሲያሳዳ ደጋአልከ موقف كسغال اورور او كوبو هوبي مرايكن كا او تي بي ال اف اي هرمود كا اهين يو وها او غو ييرى ايا كاتاشيغا شعب كودا هادل جيدينتا او لغا باهي وار باهينتا تيغري وها او كو بلاوي كا هادلكا اريمها كو وجهان سغال كا اورور سياسادهد اي دووان كولانكا كو قبصدي واشنطن كواس او شيغاين اي كاسو هورجيدان حكومادا او هوغابي ابي احمد طلات بغار هونن ماودق قالبن يودق يال طلات نو haddii aan qadar yar ka hadlay isbahaysiga cusub ee sagaalka urur siyaasadeed oo aan ka midnahay ujeedkayaga ugu weyni waxa uu yahay oo kaliya inaan cadowga aan leenahay meesha dhaafino kaliya waa intaas waa shaqadayada ugu horreysa inaan xilka ka tuurno talada dalka annagoo wada jira waa cadow sii dhacaya waanaan iskaashannaa annagoo awood kasta oo aan leenahay adeegsanayna sida awoodaha diblomaasiyadda iyo awoodda militari ee aan haysanno taas ayaan go'aan ku wada gaadhnay inkastoo isbahaysiga ururadan in mar hore la aasaaso ay ahayd haddana waqti xaadirkan ayaa hirgelnimada midowgu ay muhiim tahay oo aan ku guulaysanay inaan wax isla meel dhigno ayaan aad loogu baahnaa iyadoo keliya aysan dani ugu jirin shacabweynaha tigree balse dhammaan waa arrin dan u ah qowmiyadaha etoobiyada cadowga aan ahay tahay in laga tuuro talada abiy axmed waxa uu ku eedeeyey adeegsiga waxa ugu yaray cadowga etoobiya halkan waxa uu ku soo diray soomaaliya isagoo sheegay isagoo cadowgu adeegsanaya awoodaha shisheeye ee latreya imaaraadka iyo soomaaliya wuxuu burburin weerar cir iyo dhula ku wadaa dhulka shacabka deegaanka tigraay sidii isra xasuuqu ugu fulin lahaa una tirtiri lahaa sidii qariiradda iyo shacabka deegaanka tigree etoobiya uga masixi lahaa si uu dalka dastuurkiisa u beddeli lahaa isla markaana nidaamka uu ugu yeero ahaadhiga uu ah nidaamka abiy uu doonayo inuu kaligitalisnimada u qarsoon ku bannaysto taas oo deegaanka tigraay cashar ugu noqon doono deegaanada kale si uu nidaamkiisa aan uga dhiidhinay uu uga hirgasho duulaanka tigree uu ku hayo abiy nasiib wanaag halgan adag ayaan ku qaadnay deegaankayaga difaaciisa waana ku guulaysanay sidoo kale waxa uu ka hadlay hoggaamiyaha tigree arrimaha nabadda iyo dadaalada ay wadaan reer galbeedka iyo midowga afrika maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waday dadaallo loogu jiray in wadahadal lagu soo afjaro colaadda balse natiijo waa laga gaari waayey waxay dhammaan dhinacyadu ku khasban yihiin kuwa jiritaanka shacabkeenna ka xun in sharciga la hor keeno wadahadalladu way noo furan yihiin mar kasta ilaa saacadda ugu dambaysa ee guusha la gaarayo waana arrimo diblomaasi hoggaamiyaha t b l f waxa uu qiray inaysan guushu ahayn awoodda iyo dagaalka oo la sii wado wuxuu tilmaamay inay markasta diyaar u yihiin wadahadal iyo xal waara xilli weli kooxdooda lagu eedaynayo inay geysatay dembiyo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha guushu ma aha xoog iyo xoolo ee waa siyaasad iyo diblomaasinimo waana nidaam aan diyaar u nahay mar kasta balse wadahadallada ka hor waa in dowladku meel gaara la sameeyo oo xilka banneeyo cadowgayaga taasoo aan ka wada hadlayna si wada jir ah dowladdaas ururada ay ka koobnaanayso waa in ay noqdaan dhammaan isbahaysigeenna waa qodobka koowaad oo aanu xoogga saarayno dhanka kale deegaanka tigray ahaan waxaa loo geystay xasuuq la doonayo iyadoo xoogag dibadeed adeegsanayaan dunida in la dhaafiyo shacabka tigree ayaa lagu talagalay sidaa darteed sheekadu way ka duwan tahay tii xilka aanu kaga tuurnay dergigii mingista haylamaryan 1983 taariikhda etoobiya taasu aalo badan markaan isweydiinay shacabka tigree waxaa noo soo baxay inaanan taageerin oo aan ka soo horjeedno dowladdan fashiistaha ah natiijada ka dambaysa tacadiyada iyo xasuuqii lagula kacay shacabka naga kadib maadaama ay shacabka tigree yihiin shacab aan gadrada qaadan way ka dhiidhiyeen sidii xilka looga tuuri lahaa deegaankoodana way uga soo baxeen
تاسنا وين عن دافن حتى إن حكم كأيسيها ياندين عيك للدوان وحان دونينا إنا أنو عدوان كحورين نوديقان نادا عفرتا إيا أمحاردا تاس عييتها إنا نكو قودة شرن هادا وحا كلاقو سعودا أرمها أفتكي قايدة شعب كديقان كتكراي ميل أيان إسرادق نيتاسي وحانا كحور رينيسا إنا أنو شرعيق هوركينو أبي أحمد إيادو ديرد الله ساريو قفكي وكجيسة قوبل كان تكراي أيو كسو قبقبي هادا الكيسة وقاميها كوحدة تي بي ألف دبرتشيون غابرين مايكل يورك أتوازي مالاي أدر سوتر لزي هي قد داي موقعش عون ديتون يميل بزوهي تياسو اللوال مدرسة دار الاستقامة ودقبرة تنبرة شادة قرآن كريم كان قلن جبي سيد في عدد طبانات وحي حد ينسو كرد يسي أولاين أكاديمي وأحقاب عسري أهو ودقبران كرتو قرآن كأذيقو تشوغا قريقاقا ميال كستو أدجوكتو وأن نقوم كرتا أرضي دار الاستقامة وحفافا انتاس ديريا كلا حرير لنبرادة إيجي ميلادة شاشدكو قرآن دار الاستقامة دار تعلمي.